dacidiyan hambalyeyn laha TV gu gaari maayo wa hooyaday hooyadayna waxay joogtaa meel leedaha buuro oo burco hawdkeeda sara ah gaashaama laga xukumo marka TV ma gaaro balanigi ishaar hooyoyinka iyo gaari maysa hambalyadaas iyo kuwa hooyoyinkooda joogo ka faa'iideysta iid mubaarad waxa weeyaan halta waxa tahay hambalyeeyaa dadka muslimiinta إيدا جمعادا صوت شيء أيان همبلية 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 ما لي والبي دو دو إستسارن إلى هاي خير تودعين السيو إلى هاي وحنو تبر إني صوت تاين صوت صوت إن إلى هاي إن ثاق برو صلاة إلى هاي إن ثاق برو هل تم حتى همبلية يا ورد أبوه رئيس وحنو رئيسية عرور تيدا إيه حاسس تيدا يعني آدي آدو همبلية وآدي آد دد غالي يا غالي وحن لباد وطلاه مبليه يا عالم فهو حلال وحن مسلمين شوكة يعني آدي آدو همبليه يا همبلي يا بانلي همبليو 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 لبا إيدو دو سسارنو شمعاء إيد سقلايا إذا ملاهي ملاهي خير كودين ويدي سنينا أعماشي أي نصوص سمينا يا صوني يا صلاة ديو صدقة ديو أعماشي بضان سكات الفتر ميو كدن بي إيو وحاسو دانا إلهي وحنو كبر ينا إنو إنقا أقبرو ummada wixii dhibaato iyo colaadaan ay naga qabojiyo wixii xanuun u jeefay ee xanuunsanayna Allah inoo shaafiyo ilaahay bariyadiisun baa muhiim ah marka daan markii hore aan sheego waxaan idhi iid dacidi aan hambalyeyn lahaa TV gu gaari maayo waa hooyaday hooyadayna waxay joogtaa meel leedaha buuro oo burco hawdkeeda sara ah gaashaama laga xukumo marka TV ma gaaro yelkadeeda ciid umba mala daawan doonto fariinta ugu gudbin doontee waa caalamul islaam gaar ahaan ummada Soomaaliyeed waa hambalyeynaya ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr waxaan halkan hambalyada ii dooga diraya dhamaan caalamul islaamka oo leey ciid mubaarak gaar ahaan ummada Soomaaliyeed waxaan si gaar ah halkan hambalyada ugu diraya shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland gudeeyay dibadba waxay aad iyo aad runtii aan halkan uga sii hambalyeynaya anigoo ku hadlaya magacii gobolka Murad Jeex xisbiga mucaaradka wadani ku xigeenkiisina anahay taageerayaasha xisbiga mucaaradka jamhuuriyadda Soomaaliland rajada shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland wadani iyagana waxaan leeyahay hambalyo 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 guul iyo gobolnimo aan leeyahay waxaan la qabaa kelmadii uu yiri abwaan Yuusuf Shaacir hay'ad kulli hooyadii gaari mayso in hambalyadu abwaanka kulli anigana laftayda abwaan hooyadii waxa joogtaa anigana calayd bay joogtaa anoo waan aaminsanahay in aanay hooyadii hambalyadu gaari doonin balse kalmadda abwaanka waxay nooga faa'iideysanaynaa dhalinyarta dhalinyarta maanta hooyooyinka jaaniska wax haysta rag iyo dumar bale waxaanu aaminsanahay oo u soo jeedinaynaa waranaga iyo saar hooyooyinka iyo gaari maysa hambalyadaas iyo kuwa hooyooyinkooda joogo ka faa'iideysta halkan waxaan maanta ka salaamayaa عيدا عيد الفطر جا ومدى سومالي الله ينور ربا كسلام يا يعني عيد المبارك عيد مبارك عيد مبارك وهن كلو هل كان كسلام يا مسلمين تأردن ميل أي شو جام با سومالي لأن ميل أي شو تبع تبدأ يجودها عيد مديدة مدى حديدة من شهيدة وحن لا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد مبارك عيد مبارك مع العيدين كل عام وأنتم بالخير dhammaan ummadda islaamka dhammaan ummadda reer somaliland waxaa leenahay ciid mubaarak taqabbal allahu minna wa minkum wa saalix al a'maal ilaahay inaga aqbalo soonkii iyo qiyaamkii iyo barakadii iyo ducadii rabadaantu ay lahayd aanu soo sameynay muddada 29 ka casho ciid mubaarak baan leenahay caalam islaam oo dhan soonfur wanaagsan baan leenahay ummadda reer somaliland dadweynaha reer hargeysa iyo dhammaan ummadda muslimiinta waqti wanaagsan baan soo qaadanay oo cibaado suuban ku suntan waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu ilaahay naga aqbalo cibaadadaas suuban iyo wanaag aanu sameynay in halka ka sii wadnaano dabcan aad bay muhiim u tahay ciid wanaagsan kullu caam wa antum bil khayr dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan ciid alfitr wanaagsan nabadgelyo iyo wanaag iyo bashasho barwaaqo ayaan rajaynayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel kasta joogaan waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Soomaalilandba waxaan leeyahay ciid mubaarak farxad caafimaad
براره iyo barwaaqo ku ciida rabbiga raxmaanka ee naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee ay soo gudanay bisha barakeysan allaah ay naga dhigo kuwii acmaashooda aqbalo dambigoodana dhaafo عيد مبارك كل عام وانتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال وحنا هلكان اوغو هورين ان عيد وناغسان كليهي امده مسلمكا امده صوماليات انت افكا صوماليا كو هادشا ميل كاستوي كلا جوجتو وحا ليهي مخادين الله عيدن عيدده هنو غارسيه بشبش برواقو وحا كرون الله انه وحا كرون الله انه غبريا انه الله نغا اقبلوا اعماشي صالح انه سو ودني مددي بشي رمضان هيد عيد مبارك كل عام وانتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال هل كانوا حان عيد مبارك لي هي دمان امه مسلمك امه الصوماليات انتي مقعيك يموقيك تقانا حان الهي كرجينينا انو انغا اقبلوا اعماشي صالح هيد ان soo sameeyney dhamaantiin waxaan rajaynayaa meel kasto aad joogtaan dadka muslimka ah ina nabad barwaaqo iyo farxad ku ciidaan maamulada islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak kula caam waantu bi khair ciidi ciidul fidri oo aynu soo soonay 30 bisha ramadaan ilaahay naga aqbalo acmaashiina soo soonay acmaash salaaxayd ilaahay waxa rajay ka rajaynayna ciidan ciideeda inuu nagu gaarsiiyo nabad qab bashbashi barwaaqo anoo ka faa'iideynaya ciida waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha ku xigeenka dhamaan xukuumadda asxaabta waxaan kala salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku sugan jiida hore ku jooga ayaan aad u salaamayaa ciid mubaarak halkan aan ka salaamayaa dhamaan waalidintay iyo ehelkay dhamaan awyaashay adeeraday iyo dhamaan ummada muslimka ee bishii ramadaan soo soontay halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada jiida hore